dowladda Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ujeedkiisu ahaa wacyigelinta bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo sida ay kaga qayb qaadan karaan qaabdhismaha dastuurka dalka. Agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahiyay ujeedka kulankan. Barnaamijkan wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalin ah oo maanta ay ku noo tahay 1 March 2020 ilaa iyo 3 March. Waxaanu ku soo bandhigi doonaa cutubyada dib u eegista lagu sameeyay oo ay nala joogaan khubaro ka kala socda wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dastuurka iyo arrimaha cadaaladda ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa la idiin qaybiyay ajendaha oo aad haysataan 16 cutub ee dib u eegis lagu sameeyay inaad ogaataan qodobada aad isleedihiin waxay u baahnaayeen in wax laga yiraahdo. Xildhibaan Saadiq Muqtar, wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa bulshada dardaaran u jeediyay, waxa uuna ka codsaday in ay ka qayb qaataan qabyatirka dastuurka dalka. Dastuurku ku meelgaarku wuxuu uga bixi karaa in bulshada sidaan oo kaleentood loola tashto, loo keeno fikradoodana ay ku aruuriyaan, maadaama qeexitaanka dastuurka uu yahay heshiis bulsho. Hadda dastuurka aan ku dhaqanno ma ahan dastuur dhammaystir, waa heshiis siyaasadeed. Wuxuu ka bixi karaa markii heshiiskaas siyaasadeed in bulshadu qeybaheeda kala duwan fikradeeda ay ku aruuriso, aqoontooda ay ku aruuriso, wixii ay ka qabtana ay sheegto. Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ee maanta ka qayb qaadatay kulankan ayaa su'aalo waxa ay weydiiyeen mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aniga waxaan rabaa in la caddeeyo, maxaa hor taagan in lagu caddeeyo dastuurka hoggaanka haweenka? Waxaan aragnaa maalmahan dambe madaxda isteetiyada qaar inay la tirsanayaan madaxweynihii dalka Soomaaliya. Ma jira miya qodob dastuuriya oo kala saaro madaxweynaha federaal ah iyo madaxweynaha maxalliga ee heer isteeti. Wax kala xadidayo oo saaro oo ku qoran yahay dastuurku. Waxaa jira waddamo aan darisnahay dastuurkooda kuma qorna, oondo haweena kuma qorna. Haddana 53 haweenka ayaa buuxiyay meel kasta. Waxaa loo baahan yahay horta wax la idiin siiyo xuquuqa u leeyihiin dastuurka ku qorbi doontaa, laakiin dadaal dheeri inaan muujisaan ayaa baahanyahay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.